siyaayaha wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye oo tababar u furay agaasimiyaasha iyo shaqaalaha warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta qaranka xilligan wariyayaasheeda ay ku shaqaynayaan daruufo adag, kuwaasi oo uu sheegay in xitaa meelaha qaar ee ay doonayaan in barnaamijyo ay ka doonaan aysan u haysanin waxbajada, isaga oo intaasi sii raaciyey in sannado ka hor ay wariyayaasha ku shaqaynayeen mushahar la'aan, isaga oo sheegay in hadda ay qaataan mushaharkooda. Shaqaalaha dowladda maybe waxay la mid yihiin ciidamada qaranka oo kale, ayay la mid yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Shaqaalaha kale laga yaabee inay saacado shaqeeyaan oo rawaxaan, laakiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta 24 saac ayay shaqeeyaan, shaqo adag qabtaan, duruufo runtii adag ay ku shaqeeyaan. Khibradda ay agaasimiyaasha ama dadka program soo saarayaalku ay heleen ama tababarada markay meelo qaarkood u tagaan, waxay u tagaan barnaamij soo saarayaasha iyagoo kala halkii barnaamijka la doonayo inuu maaragtay waxtar fiican noqdo, inay soo saaraan dad aan ka yarayn 10 qof oo qaarkood xagga technicalka ka caawinayaan, qaarkood xagga isku dubaridka xogta ka caawinayaan, qaarkood xagga editing ka caawinayaan, qaarkoodna xagga helista fikir bulshada wax u tar u ah ay ka caawinayaan. Halka laga yaabo barnaamij soo saarayaasha halkan fadhiya qaarkood in aanay taageeradaas oo kale haysan, laga yaabo barnaamijyada waaweyn ee TV-yada kale adduunka laga soo saaro budget runtii aad u badan inay leeyihiin, laakiin dadkani ay ku shaqeeyaan zero budget, oo xataa transporti aanay u haysan meelaha ay doonayaan wararka inay ka raadiyaan. Laakiin waa dariiq dalkeennu ku socdo. Maalmo ka hor ama sanooyin ka hor mushahar xataa may qaadan jirin, iyagoo saasoo kale u shaqeynaya. Marka maanta inay mushahar heleen, shaqadii ay hayeen oo ay hayaan, berina waxa imaanaysa inay la mid noqdaan barnaamij soo saarayaasha kale caalamka oo taageerada ay helaan xag qalab iyo xag taakulayn iyo xag farsamo ay barnaamij soo saaraan inay helaan. Laakiin waxaan aad u ammaanayaa duruufta ku shaqeysaan iyo tayada barnaamijyada soo saarta. Waxaan rajeynaynaa seminaarkan inuu wax badan oo kale idiin faa'iideyn doono, sida barnaamij tayo leh oo bulshada waxtar u ah loo abaabulo, inaad ka faa'iidaystaan 10 casho ee maalin kasta 1 saac uu socon doono. Waa inoo furan yahay. Aad ba u mahadsantahay. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.